بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله وديك موي إله كلام مجرو إله وديك موي إله كلام مجرو رمضان وناكسن رمضان وناكسن دمان تين رمضان وناكسن ملك استو الدنيا دعالة ده كجوكتان ملك استو يو حلك استيدين تهي وحمد الله نهي برواقي يو بشبش يو قول كوارا إن شاء الله ومركلة وأنا إذن الله رمضان كريم إن دويت سمينون أرق waxaan ku kala maqnayn fadliga ramadaanta iyo khayrkeeda haddii ilaahay yiraahdo maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono aafadii halakeysay badda cas gaar ahaan xeebaha ama dhulka gubanka loo yaqaan gobolka awdal iyo dhulka buuraleyda ah sida aad la socotaan duufaanta sagar loo yaqaan ayaa waxay aafaysay guud ahaan dadkii ku teedsanaa xeebaha gobolka awdal ilaa iyo jabuuti dhinaca kale marka loo kaco waqooyina ilaa iyo gobolka loo yaqaano waqooyi galbeed degmada berbera iyo nawaaxigeeda barnaamijkaasi ayaynu maanta ka faaqidi doonaa hadduu ilaah yiraahdo soo dhowaada barnaamijka waxa uu isugu jiraa waa baaq waa dardargelin waa gargaar waa mahadcelin iyo wax waliba oo qof tabaalaysan loo qabto ayaynu insha allah kaga hadli doonaa waxaa kalena kaga hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo xaaladihii u dambeeyey iyo murugooyinkii isxambaarsanaa iyo tiiraanyadii isa soo taraysay ee bulshada ku dhaqan buuraleydaasi awdal iyo dhulka xeebta ah ay ku sugnaayeen gargaaradii caalamiga ahaa iyo kuwii bulshooyinka ama bulshada ku dhaqan gobolkaasi ay qolqol joog iyo qurba joogba ay u fidanayeen ayaa iyaduna kaga hadli doonaa marka la soo dhowaado qofkii doonayo insha allah in uu ka qayb qaato barnaamijka waxaan ku wargelinayaa qofka haysta tablet gaar ahaan samsungka nooca loo yaqaano 10 inches ama ballaciisi uu 10 inches yahay waan soo qabanayaa haddii kale aan ahayn waxaanu ka wada xiriiri doonaa aaladda whatsappka insha allah alla soo dhowaado maasha allah ramadaan wanaagsan baa idin leenahay ilaahay ramadaanta reerkeeda hana waafajiyo aafooyinkan dhacay waxaanu rajaynaynaa inaynu noqdaan kuwa ummadda isku laabxaara sida hadda naloo sheegaya ama mar dhowaan maqlayo duufaan kale ayaa ku soo wajahan gobollada bariga sida gobolka bari deegaanada puntland oo kale ayay ku soo wajahantahay baa la leeyahay marka horey baanu uga hadalnay bulshada soomaaliyeed aafooyin u gooni ah ayaa jira ama masiibooyin u gooni ah masiibooyinkaasna inta badan waxay ka yimaadaan waa gaboodfallada dadku ay samaynayaan mararka qaar gaboodfallada waxaa ugu yar dadka oon laabta isu xaadnayn ama laabta wax isugu haya marka waxaan ku dardaarayaa idinka iyo naftaydaba bulshada soomaaliyeed inay iscafiyaan oo ilaahay u noqdaan oo raxmaddii alle marka ay maqan tahayna waa geliidyo iyo calul ulul kolka raxmadda alle shubana waa duufaano iyo dardasho iyo xoolahoo madha iyo beerahoo duugma marka mar waliba waxaa muhiim ah markay wax dhacaan sidan oo kale alle in loo noqdo cafis la weydiisto qof waliba qofka u dhow iyo dariskiisa iyo qofka ehelkiisa ah iyo qofkii qaraabada iyo casabada uu leeyahay inuu weydiiyo inuu calosha waxa ugu hayo waayo bini'aadamku yacnii qofka uurka daba ayaa wax ka xun ma leh qofka afka ka hadla ama caytama ama hiiftama waxba maaha laakiin qofka markuu uurka dabo oo calosha wax ku hayo dhulkaasi waxa weeyaan masiibooyin ayaa lagu ama aafooyin ayaa lagu halakeeyaa barnaamijkaas aynu marka maanta ka hadli doonaa insha allah wixii ku salaysan oo wararka darayga ana insha allah waanu heli doonaa bal dadka soomaaliyeed marka hore aan usoo horo deegaanada ay sida ba-an duufaanta sagar ay u waxyeelaysay deegaanadu way kala way isdhaamaan oo qaarba sibay duufaanta ugu dhufatay laakiin deegaanadan hadda aan idin soo hori doono ayaa kuwa ugu ba-an ee dhimashada iyo dhiigbaxa iyo xoolaha moora duugmay iyo beeraha baaba-ay iyo dhulka haadaamaha dhulka yacni dooxooyinka noqday
ay saamaysay. Waxaa ka mid a markaa deegaanadan xagga gubankan ka bilaabaya. Gubanku waa dhulka xeebaha ah, laga soo bilaabo Berbero ilaa Saylac, dhulkaasi gubanka ah. Deegaanka u dhexeeya Loghaya iyo Karuura iyo Saylac, intaasi waa meelaha sida ba-an ay u saamaysay. Deegaanadaasi markaa ay deegaan deegaan marka aanu ka hadleyna ay bulshadu ku dhaqan tahayna waxay kalihiin kuwan soo socdo. Kow, waa Loghaya iyo Buulo Xareed, Garaaca, Kalowle, Cawraweyn, Garbadalar, Gargaara, Osoli, Dacawoley, Biyo Kulul, Xoog Faras, Farda Lagu Xidh, Karuure, Laan Cawaale, Caligaal, Xuseen, Heemaal Cadde, Laan Shirdoon, Cali Weeci, Jagalaha, Caasha Cado, Ceelgaal, Toqoshi iyo Saylac. Intaasi waxa weeyaan gobolka Awdal qaybo ka mid ah halka ay ka bilaabatay aafada Loghaya. Dusha sare marka Cabdi Geedi iyo Ceel Sheekh iyo iyaduna waan insha Allah waynu ka hadli doonaa. Intaa meelo deegaanada aan kasoo hadlay waxaa ka dhacay wax aan la arag oo horay aan sheeko iyo shaahid lagu maqal. Duufaanada waaweynaa ee Amerika iyo badweynta Pacific iyo Atlantic Oceanka iyo ka dhici jiray oo kale oo qaab tornaado oo kale ah sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, yacni biyihii ayaa waxay soo qaadeen niisti ama camuudi ama caradii badda, kolkaasi ayay samadaa geeyeen sida daruurtii. Ciidiyo samadaa marayso iyo dabayshii iyo roobkii ayaa dadkii marqura wada helay ragax. Dad iyo duunyaba waxyeelay waa taa. Deegaanada marka xeebaha ah dadkii jooga mid ka mid ah ayaynu insha allah bal oday waayeel ah oo warbaahinta ay waraysanayso ayaanu bal yar dhegaysanaynaa waxa uu halkaa ku arkay insha allah. Horta xagga muhiim uu socda kaay magaa cabadaa kutoos unbaa wixii bad oo bad emas ubaa lafrisi kogoo la frisi unbaa biyo ciryar cirkii iyo ciir soo socda unbaa xaggaa ka keen oo kheeras oo jagal ciiddii badda la socda dan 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 dem sidii ciidii noogu waday ee xiga u socday waabina beri yuu waabina noo beri yaa waxaa sare jooga kaale barta waa ciimaya yaa bilaabmo soo reesha u dhegeysanyi oo fadhin unba waxaana soo sarkay gem ii socota iyo biyadoona socda anti odaya waayeelka waxa uu ka hadlayo yani waxa uu leeyahay ciiddaasi awoodda yani alle yani waxa weeya waa wax cajaayib ah oon la malayn karin. Laakiin waxa uu ka hadlaya waxaynu hore u arag odaga intaa da-da la-eg yacni biyo iyo ciid wada socdo oo samadaa maraya sida daruurti ama heegadi u socda oo dabeedna saa u sabaynayo waa wax cajaayiba oo horena loo arag sheekan lagu maqalna shaahidna lagu arag. Markaan in yar si yar dhegaysano hadalkiisa yaa soo gii salaba waa aqala waa dhaqa la jooga dad in baa ku dhigay haa qaradayda xaafadeed waa aqal kaari jigay igama dibi dadkii kale aqal la ku dhigay baa ku soo saaray anigu dabadaas u joog laba koor baan gashan laba koor kama hadhay waxaasi laba koor baan gashan labadii koor dhigay waagii ku dhigay labadii koor iyo waa igu dhari dhanaartii oo dhan dhanku lagu waday dhanaartii labaad iyo lagu waday
labadii kun baa si u gashay sideenbe dab halka baanu soo kaxay kuwa kale dhaadu dhaana soo kaxay aqalada maliyin halkaasaa cunada ku karsan cunadii yaa lagu dhisay magaalada waa naga soo kaxay adanna waynu ku soo noqon doonaa arrintaa uu ka warramayo odagaa waayeelkaa haddaba waxaynu israacsanaynaa deegaanada gubanka ana xeebta ku teedsan dadka ku barakacay ku waxyeeloobay ku mooro duugmay la la-yahay qiyaasta inta qiyaastooda ay tahay dadkaasi waxaa lagu qiyaasayaa sida warbaahinta caalamiga ay sheegayaan ilaa dad lagu qiyaaso 150,000 oo qof ayaa deegaanadaasi ku waxyeeloobay deegaanada inta badan magaalada lagu haya iyo nawaaxigeeda dadka ku noolaa waxay ahaayeen dad markii horeba abaaro gaadma reebta ah ay u dheereed oo sannado badan iyo oo sanadkiina weydaartay 2 sano ka hor abaaro ba-an oo dadkaa markii horeba ay la soo qaxeen ay la golongolayeen ayaa haddana aafadan ugu darsantay qofku markuu negi yahay oo deegaan yahay oo uu guryihiisa iyo xoolihiisa iyo beerihiisa degan yahay iyo marka uu barakac yahay adigoo barakaca markii haddana aafo kaba kugu dhacdo waxa weeyaan yacni wax kaa harayaaba iska yar marka dadkaa 150,000 ah dhibaata haysata dhibaatadaasi waxa weeyaan dadkaas waxay isugu jireen xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah deegaanada gubanka ee ooga xigeenka ah ee buuraha halka ay ka kufayaan ah dad waxaa jiray ku haystay beero waaweyn oo masnooyin ah oo dalag fiican ka soo baxo wixii oo dhan way socdeen intaa markaynu ka nimanno waxaynu haddana u imanaynaa si aan barnaamijkeenna qaybihiisa aanu usoo koobno dhinaca deegaanada buuraleyda ah ayaynu u imanaynaa iyagana wixii ka dhacay oo aan goordhow insha allah daawan doonno deegaanadaasi gobolka ama degmada la yidhaahdo baki sida aad la socotaan 3 degmo inta u dhexayso weeyaan waxay dhibaatada horta sida ba-an u heshay degmada saylac iyo degmada lughaya iyo degmada baki 3 degmo inta dhexda u ah oo dhulka gubanka iyo xeebaha iyo buuraleyda iyo halkay buuraha ka kufayaan iyo looxaanta intaa weya horta inta ugu ba-an dusha sare ee galbeed marka loo soo kaco sida la ii sheegay meesha la yidhaahdo boon iyo qulunjeed way soo gaadhay laakiin aafada halkaa ka dhacda meel lamida meelay ka dhacda ma jirto dhulka marka buuraleyda ah iyadana bal aynu isdul taagna deegaanada sida ba-an iyadana ay ugu leedeen xoolaha iyo beeraleydaba ay beeruhu uga ba-een deegaanadaasi waxa weeyaan ruqi iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka awdal barigiisa waxaana khasaarahaasi qaybaha sida ba-an uu u saameeyey ka mid a kuwan 1 cara casley meesha la yidhaahdo baysaare qardhiile bariiscadde qabriga carabka xamarta hogeed gumburta kaxda qardhiile ilaa jaara horato oo magaalada boorama aan waxba ka jirinba intaasna way saameysay dhulkan iminka dambe ee ruqi iyo nawaaxigeeda waxaa ku yaalay durduro oo waxaa ka soo go-a khudradda ugu badan ee la quuta gobolka awdal ilaa iyo jabuuti loo iibgeeyo oo uu ka midka yahay geedka loo yaqaano xabxabka ama qaraha liin macaanta liin dhanaanta saytuunka yacni waxaa ku baaba-ay kumanaan iyo kumanaan beera ah ayaa iyagana halkaa ku aasmay oo ku baaba-ay oo daadka uu qaaday waxaan idin daawasiin doonaa beero dhan oo dhisnaa oo jiray oo dadkii lahaa ay dad dhowr cisho ka hor dad qani ah oo hantiilayaal ay ahaayeen oo dooxooyin isu beddelay ilaahay amarkii dhowr cisho ka hor dad ku xisaabtamayay dalag inuu usoo go-o oo ay u iibgeeyaan jabuuti iyo guud ahaan somalilan ilaa ethoobiya ayaa maanta gacan iyo mudh ah oo cayd taagan 500 oo geed oo la sugayay inay hadda soo go-aan ayaa salka loo rujiyey dee waxa adiga aad filaysa iyo waxa xagga alle ka yimid waa kala labo qadarka alle in lagu samro oo lagu fara adeego waa waxaanu dee u noolnaho ilaahay islaam inooga dhigay muslim ilaahay wuxuu inooga dhigay qadarta inaynu ku samirno laakiin waxaa iyadana daba yaalla dadkaasi qadarta ku dhacday iyaguna waxay u yihiin mucjiso kale u sii yihiin dadka nimcada haysta ee qurbajoog iyo qolqolbajoogba leh inay iyagana ay u gargaaraan dadkoogaas waxyeeloobay deegaanadaasi marka
iyaguna insha allah goordhow baan idindaawadsiin doonaa. Gurmadka ayaan markaa doonayaa inaan isdul taago. Gurmadka kow waxaan ka bilaabi doonaa mahadcelin ramadaan mubaaraka fiya soo dhawaada dhammaantiin arda soo dhawow, sidoo kale dhammaantiin waa idin soo wada dhoweynayaa ramadaan kariim. Aafadaa dhacday duufaanta sagar loo bixiyey ee dhulkeenna iyo ummaddeenna halagaysay ayaynu ka hadlaynaa. Bulshadu waxay u baahan tahay gargaar, dadku waxay u baahan yihiin in la quudiyo. Waa dad wax waliba ay seegeen, hooy ma haystaan, raashinkoodii biyihii baa qaaday, biyihii ay cabi lahaayeen, biyihii dhanaanaaya badda ayaa xataa meel walba fadhiistay. Marka waa dad dhibaato ba'an ay haysato, dhibaatadaasina innaga dadkaasi de ilaahayna baray bulshada Soomaaliyeed inay isu gargaarto, isu damqato weeyaan. Gargaarka ugu horreeyey dhowr cisho ka hor oo dhiig joojin ahaa dowladda Jabuuti ayaan mahadda koowaad u celinayaa, oo soo dirtay diyaarad ay siday waxyaabaha dhiig joojinta ama lagaga hortago, yacnii dadka barakacay lagu quudiyo. Gargaarkaasi waxa uu gaaray dad tiro yar, 150,000 marka laga hadlayo dad gaaraya. Yacni way adkaanaysaa in gargaar hal diyaarad waday ay gaadho. Waxaa kale iyadana mahad leh dowladda sidaa iminka la soo diray Imaaraadka Carabta oo iminka gargaarka ugu badnaa iyagana keenay. Waan daawan doonaa iyadoo lafteeda. Waxaa kaloo jira dadka gobolka u dhashay iyo dadka Soomaaliyeed oo iyagana wada gurmad ba'an oo qulqaljoog iyo qurba joog ah. Dhibaatooyinka ugu ba'an waxaa qayb ka ah wadooyinkii awalba iyagoo wadooyin jirin, oo dhulkani awdal ee buuraleyda iyo dhulka xeebta siduu ilaahay u abuuray weeyaan. Waa siduu ilaahay u abuuray, awalba iyagoonan wadooyin jirin oo kaabada aysan jirin ayaa haddana intii isla sii gooday. Gawaaridii markaa ka baxay gobolladaasi ama dadkii dee lagu caawinayay, qaar baa 4 cisho usii socday, qaar baa saaka gaaray deegaanada qaar, yacni sida wadada qodo xumaanta jirta. Taasaana keentay helikobtarada in dadka lagu gaarsiiyo raashinka. Waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa jira gargaarkiibaynu weli ku jirnaa, waynu daawan doonaa, laakiin inta qoraalka ah hay-adda loo yaqaano Camuud Foundation oo ah hay-ad khayri ah oo dagaalka Soomaalida oo dhan ka howlgasha, wax badan oo muhiimana qabatay, ayaa iyaduna ka mid ah gargaarka dadka sida ba'an u sameynaya oo gawaarida u diray dhulkaasi hoose ee gubanka iyo buuraleyda ah. Gargaarka ay qaadeen waxa weeyaan cadadkiisa 1,800 oo isugu jiro agab iyo raashin iyo wax waliba oo dad barakacay loogu talagalay. Waxaa agabka ka mid ah 1,550 bacaha hoyga laga dhigto ee degdega ah. Ninka shalay aqal haystay ama dee guri uu asaga gacantiisa ku dhistay ku noolaa, ama aqal Soomaali oo hadba dhan u raro watay oo maanta aan waxba hayno bannaanka gegada taagan, waa cajaayib. Marka 1,550 bacaha guryaha degdega laga samaysto ayaa ku jira agabkaasi 1,800 ah oo Camuud Foundation ay qaaday. Deegaanada marka ay ku wajahan tahay ee ku sii socotana waxaa ka mid ah kuwan soo socda: 1. Tuurka, Ballayga, Gargaara, Osali, Kalowla, Garaaca, Lughaya, Ido Cadays, Xajiinle, Cabdigeedi, Hadeyta, iyo Baki iyo Nawaaxigeeda. Deegaanadaasoo dhan waa deegaanadan horey usoo hadalnay iyo qaybo ka mid ah. Marka walaalayaal, bulshadu waxay bulsho noqotaa ama ummaddu waxay ummad noqotaa markay isu gargaarto oo isu naxdo oo isu jirdamqanayo. Bal aynu yar daawanno haddana gargaarka ay Imaaraadku uu keenay oo uu hormuud ka yahay mudana Saylici madaxweyne kuxigeenka Somaliland, aynu daawanno. Maanta oo kale siyaasad iyo arin looma baahno. Dadku marka ay sidaan kale u dhiban yihiin, qof waliba oo gacan fiiqi kara, qof waliba oo damiirku qoomayo, qof waliba noocuu doono gaalaya Islaamba, waa loo baahan yahay. Wixii la isku hayo meel ku tiiri, waxa la isku hayo meel ku tiiri,
maanta waxaa loo baahan yahay waryaa maali jiray, waryaa wax qaban kara, waryaa dad gargaari kara, war meeshaa doonto ka keen. Bal iyadana aynu yar eegno arrintani. الله رب العالمين مدر يالي يمر وين مكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب إلهي لما هلا إنا هذا ما أنت مرة واحد إنه بده يوصل عليهم إذا إن شاء الله يسهم كي يعني يوصل برا يوري وإن شاء الله مكان جود كسوق عني أكيد كوادي نرفع الاستديو ده كان هيد أفر من الله كلا كم يدك من الخيال إن شاء الله يسوسي برا وركينا wixii aan ku arnay dhahayaga iyo dhibaatooyinka leeg tahayna warkaasi xalay ilaa maanta aad adduunyada iyo dalkaba u galayaa anagu markaan saaka shalay diyaaradii inaynu hoyse hayd xaggaa nagu hoyse hargeysa way suuragal weyday oo shidaal darteed maxamed jaamac oo iyo madaxweynaha runtii aan u mahadnaqayna ismaaciil cumar geeleed diyaaradana soo siiyeyba waxaan warugasay in halkaan nagu celiyo oon xalay ku noqonay jabuuti dabeeda saakan diyaaraddii adana sibilkaayada ka raacno waa saaka eerboodka sagaalka istaagnay madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliland musabbixii wuxuu amar nagu siiyey inaynaa halkaa eerboodka soo dhaafin wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha helo dabada yimiday aan dib u noqono oon wixii aan meeshaa mid kusoo anashalay jawaabtii orisaan geyno anigu maanta gurigaygii ma tegin sidaan oo diyaar uga soo baxay jamhuuriya shalay uga soo baxay eerboodkii makhsalo ayaan joogay saaka sagaalkii ilaa inu kama dhowto saacad ka hor aan kasoo duulaynay intii alaabta la keenay intii la rarayay waxa halkaa iminka aan keennay waxa weeyaan diyaaradda sidii baabuurtii maahayna wax badan ma sido sidii baabuurkii labaatanka tan iyo shan tunka inoo soo qaadaya maaha waxay sidaa gabeeda waa afartan afartii tan waxaan kasoo dhignay timir waxa u jiraysa maasdhireed hadday soon tahay ada caruurta haday maarata dumarka umulaha tahayba afar boqol oo kartoon oo timira oo misideed kiloy weyaan iyo boqol kartoon oo biyihii masaafigii kudhexaa iyo sagaal iyo soddon kartoon dhan isku jirjira oo caruur badan oo caruurtaad u qaybin doontiin insha allah marka waxaa ku jiro kale deeragu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday oo mahadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda imaaraadka inoo soo gurmatay dhulkaan weli gaari soo gaari karay yidi diyaaradahaasi ku gaarsiiya dowladda imaaraadka marka maadaama cusub yihiin waxaan isla garanay inaan hal sheekh waxay u horreeya halkan keenno ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebti ilaa iyo berbera ay sii sahamiso si ay berit hore iyada diyaaraddan iyo tii labaad inaga hadhay iyo tukalo imanaysa ay beri si aan usoo bilaabaan wax soo qaadid haddii ala ka dhigo oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ee ku xigta halkaa iyo intii aan sii marayno markaa idinka idinka tegnay dhulkaan kasii maro dilaan haliita kamid haydan fadhiisanay dhulhore cadaysiya dewan iyagoo ku dhudobaarkina wixii halkaa magaalada idka xiga geeb wax ku darayeen badda ku daray daadku haliitaan dil ku fadhiisanay waxaan anaga ka shekeyn karin baa runtii aqalo kulanay ummaddii odoontay oo dhan walba daad ka gooyay markaa gurmadkii u horreeya waa kaa laakiinse haddana marada maanta cedceedkii halkii noo maanta laba saddex daa bilo roob dhahay haddeed waxay iman doonad inshaalla gaadiidkii raashigii badan oo iman doonaaya intaani waxay ahayd joojinta la sheegay caafimaadkana waka uu nusoo gaaday ilaa barasaf gobolka kaka ina yimideesnaa baan ugu mahadnaqaynaa horena dee ragu iskasoo kasoo horreeyay oo kuwii saddex cesho inay soo dhaxay saddex cesho oo kuwii soo dhaxay marka waxaa dee ku boorayna wax kale maanta war kale inu kala qaadanay mjita war shan aynu kala qaadanay waan ognahay dhibtiina qayda iyo wixii dee la dilaya anaga taas masaaran tahay idin kale kolba wixii idin yimaada basarkeeda inaad saad isku gaadhsiin lahaydeen hadday kiilo kiilood u qaadaysaan iyo haddaad karton karton reer idinka idin saaran tahay dhulkaan idin dhiganaa si basara odayaashiina iyo maratay ciidanka wili joogaa si basara u qaybsada sidaana ku sabraa wixii kalena insha allah soo dhamaystirin way marayaan aad iyo aad badbaadsantiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa insha allah qaybta aynu iminka aynu ka dhagaysanaynay mudane cabdiraxmaan ismaaciil saylici maanta waxay taagan tahay ayaa maali jiray waxay taagan tahay waryaha wax qaban kara hadal way dhaaftay dadka ummadda islaamka ee soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay qof waliba waxa uu awoodo dadku qolqol joog war waxaa lagaaga baahan yahay shaarkaaga xataa inaad siibto shaarkaaga inaad siibto dadkani dhib baa ku dhacay xoolihii baa ka leeday
beerihii baa ka baaba'ay, waxay cunayeen biyo iyo baad ma haystaan. Marka qofka qolqol jooga ah wuxuu awoodo ugu yar waxay tahay warkabahaaga inaad siibto oo shaarkaaga bixiso oo macawistaada aad dhiibto, waa waxa ugu yaraa bixin karto si dadka loogu badbaadiyo. Ninkii dhaqaale ku gargaari karana dee waa goonideeda. Dadka qurba joogtuna sida aan la socdo dadaal badan bay wadaan, laakiin dadaalku waxa la yidhi dhiciska inta birta loo soo sido ayuu go'aa ama uu dhintaa. Marka dadkaasi waa in laga gaarsiiyo wax allaala wixii loo aruuriyey, waa in sida ugu dhaqsaha badan loogu diro. Waxaan haddana idin daawadsiinayaa murugo kale oo iyaduna ka mid ah aafadii meeshaa ka dhacday. TV-ga Horn Cable ayaa wuxuu ka soo wareystay dadkii meeshaa uu ku arkay mid ka mid ah wiil ka mid ah dadka ay dhibaatada sida ba'an u saameysay, balaasna aanu yar daawano waxoogaa yar. Ilaa haatan lama xaqiijin tirada rasmiga ee dhimashada Barakaca iyo waxyeelada kale ee soo gaadhay tuulada Gargaare Bari oo ka tirsan degmada Lugeeye ee gobolka Awdal, waxaana tuuladani ka dhacay dhibaatooyinka ugu baaxadda badan ee sababay duufaantii ku dhufatay xeebaha Awdal iyo Islaal. Taasina beddelkeeda waxaa gabay hanba go'ay meelihii loo marsiin lahaa gurmadaha degdega ah ee loo fidin lahaa, waxaana weli baadhitaano loogu jiraa dad aan la garanayn in dhimasho iyo nolol meel lagu tiriyo. Ibraahim Muuse Cabdi waa wiil 16 jir ah oo si dhab ah u taabatay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Gargaare kadib markii roobkaasi duufaanta gutay ay la tageen dhammaan ehelkiisii oo ka koobnaa labadiisa waalid iyo 6 caruur ah oo la dhashay, marka laga reebo 3 qof oo kale oo ay walaal yihiin kuwaas oo aanay meel wada joogin. Imisana kaadiga qoysaanka gooriyooday? 8 qof. 8 qof marka ayay kala ahaayeen? 6 walaalna iyo hooyadeeda. Ibraahim ayaa ka maqnaa guriga waqtigaas oo waxbarasho ugu maqnaa dugsiga uu wax ka barto, waxaana uu soo noqday gurigoodii oo biyeysu bedelay isla markaasina aanu haynin caruurtoodii iyo waalidkiisii. Anu xaganna xaafada meelaan joogno, waxaan iskuul baa ka dhiganay. Markaas subaxdii aan ay duufaanada iyo wixii ay yaraadeen ba qaadin la socday waa tiga xaafada, laakiin waxaan tegay waxaasoo daadunde meesha dooxu maa tegay maxaasanana waa iska dayn. Waad islaamayaa mar kale soo dhawaada dhammaantiin ee daawadayaal. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay duufaanta Sagar ee ku dhufatay xeebaha ama badda Cas, gaar ahaan gobolka Awdal, xeebaha iyo dhulka Buuraleyda. Inankaasada ka dhagaysanaysaan waxau leeyahay 8 qof ayaan ku waayay daadkii meeshaa ka dhacay, dibadu ku maqnaa gurigoogii uu ku soo noqday waaga kolkuu baryey oo uu siiri balde aad bal reerkii raadi, hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii la dhalatay dhammaan rag iyo ruux lama hayo, isaga iyo inan yar baa ka badbaaday. Isaga un ma aha, in badan oo boqolaal ah ayaa sidaasoo kale ah haysataa, oo dadkii rag iyo ruux geerida waadba ku samri oo ruuxa ragdiisii waad ku samri, laakiin aqal dhan oo nabad ku hooyday oo la waayay meel ruuq iyo rax meeshuu dhigayba. Dadku waxaa u sii dheer xoolihii oo ay manaafacsanayeen oo iyagoo daawanaya oo arkaya u daadkii qaaday oo awood u lahayn inay ka hadlaan ama ay wax ka badbaadiyaan. Marka waa qadar alle, waa dadkii islaamka ah xilliga lagu jiro waa xilli barakaysan. Waxa weeyaan marka dhan waliba ayay bahashu u socotaa, waa in laisu gargaaro oo laysu naxariisto. Dadka marka onlineka ku jira walaalayaal, waxaa ugu yar saan hore usoo qoray ee aada bixin kartaan, ee aada tabin kartaan, ee aada niyoon kartaan, waa ducada inaad u duceysaan dadkaasi geeriyooday ee meesha ku baaba'ay ee duufaanta ay laysay, dadkaasi dhaawacmay, dadkaasi aan biyaha iyo baadka haysan inuu Ilaahay wax siiyo, dadka beeraha lahaa ee ku noolaa beeraleyda ahaa Ilaahay inuu wax kheyr qabo ugu bedelo, kumanaanka iyo kumanaanka xoolaha dadkay ka leedeen inuu sidoo kale Ilaahay wax kheyr qabo ugu bedelo, qofkii ka qayb qaadan karaya diyaar baa loo idin yahay, waa la idinku soo dhaweynayaa meel walba aad joogtaan. Qofka u baahan inuu ka qayb qaato akoonnaa jira, xawaaladaa jira, shaashadaasood nagu soo dhiigi kartaan, qof walba telefoonkiisa, qofka muxsika ee doonayo inuu wax la baxo telefoonkiisa aan soo qoro, waan usoo diraynaa meesha uu ku dirayo iyo qaabka uu dadka ula xiriiri doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Aanu yar dhagaysano mar kale isla dhibaatadan haysata shacabkan la galongolaya aafadaasi Sagar ee meesha ka dhacday.
dhibaatada kuma koobno oo keliya wiilka balse waxaa jira dad kale oo waalidiina oo iyaguna dhibaato baaxad lahay soo gaadhay islamarkaasina haatan ay ka baxeen dhammaan magooyadii xoolihii iyo weliba meelihii ay deganaayeen oo gebi ahaanba dhulka la simay oo dibadda fadhiya cirkaana soo gaadhay tuufaakaana soo gaadhay maxay ahayd markaan deeqaladii ka yaabnay waanu ka baxnay sidan baanu u yaacnay reerahani sare reerahaasaa daadkii ilahayda wuu naga duwa wuuna qaadi lahaa ilahay buu naga na badbaaday markaa dee xoolaha iyagiina wuu qaaday dee haddaan dabeen rahaynii haddaan cari lahayba dee waa ka qaaday dee waa mahad ilaahay inkaan noolahay dee kor haddaan anagu noolahay dee waxaa dhacay waa wax geelaal ka dhacay ilaahay wuxuu hidaana waa cadaalad baa laydaan raaga warramo mare hadday cadaalad tahayna waan ku qanacsannahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin sababtoo ah dee waaba cadaalad baa layidhi odagan waayeelka iyo hooyadii ka horreysay labadaba qadarta way ku qanacsan yihiin odaga wuxuu leeyahay haddaa hadalkiisa aynan maqlayn waxa dhacay waa qadar alle waana cadaalad waa run ilaahay cid ka cadaalad badan ma jirto waxa xag alle ka yimaado waa cadaalad bay ku dhacday waa in lagu qanco laakiin waa laisku eeganayaa oo cadaaladdaasi dadkaasi qadarta ku dhacday yacnii sida ay u samrayaan ayaa cajaayib ah dadkaasi waxay ku samirsan yihiin wixii ku dhacay ayay ku faraxsan yihiin oo iyagoo ku samirsan ayayna ku faraxsan yihiin marka cadaaladduna waa sidaa waa in aad ku samirto maalinta aad baahantahayna waa inaad alxamdulilah tiraahdo ood alxamdulilah ilaahay u shukriso maalinta weelka kuu buuxo ee aqalka kuu buuxo oo friijka kuu buuxo oo dharka aad meelaad dhigta laadahay oo boqol joog oo kaba aad haysato iyadana waa inaad ku shukriso hadduu ilaahay yidhahdo intaa kadib waxaynu haddana u geli doonaa isla qaybaha kale qaybtani waxaa soo duubay tv-ga caalamiga ee home cable haddaba waxaynu isdul taagaynaa iyadana qaybaha kale ee meelaha qaar wixii ka dhacay bal aynu isdul taagno arrintani waa buuraleyda awdal deegaanada ruqi iyo nawaaxigeeda dhulkii hodanka ku ahaa wax soo saarka dalagga beeraha hadday sidaan sheegay xabxabka oo qaraha liin macaanta liin dhanaanta xoolaha nool ayuu gobolka ayuu deegaankaasi hodan ku ahaa deegaankaasi waxaa ay dadka ku nool ay isu diyaarinayeen dalaggaasi markuu soo go-o bishan ramadaan in loo iibgeyn doono dhammaan degalka soomaalidu ay degan tahay oo ilaa jabuuti ilaa etoobiya ilaa waqooyi ilaa bari ah dadkaasi maanta waa cayb wax allaalo wax ay haystaan beerkooga wax oga sokeeya ma jirto bal dadkaana aynu iyagana dhegaysanno bismillahi raxmaan raxiim halkan waxaa yaala waa xeradii xoolo ku oodnaayeen dameerta waxa adhig gumina ma adhay xoolihii xaafadda lahay dadka ka hadhay inta kan u qaaday iyo nool buu qaado waxba nama hayo dabeer hadda xadhigaa reebay waa meesha ku taallaa reedkeegi waad arkaysaa beerta waa arkaysaa dooxu soo beero halka nusna mare waxaa jirta meesha wax ka dhacday masiba qaran wax lagu tilmaamo ka dhacday waxaan weli la arag dhinkasta hadduu xoolaha hadduu shan neef lasha tii neef waa dhintee haddii ow beerana beerta uu qaaday shan boqol hadduu lashan tii boqol waa dhintee marka waxaan leenahay dowladda soomaaliland in si degdega khaasahan wasaaradda ay khusaysa hawshani in si degdega aad ugu soo gurmato waxa weeyaan meesha masiibada ka dhacday tuweli ka dhacday maaha waxaan maanta arkaynaa beer oon ma dhowteg doonaa beero idinoo qoysasan oo beeraha yaa dhintaa ku socda maanta xiliso ayaa hawsha masiibadan dhacday weli dowladda wax kumaaka aydaa ma jirto jahliyadda waxaan kaloon baa ku baaqaynaa jahliyad ka soo jeeda beeshan ama degaan kari muuqaalkaas aad arkaysaan walaalayaal muuqaalka aad arkaysaan ee dooxa meeshaa dooxa noqotay ama togga noqotay waa dhulkii beeraha ahaa ee liin macaanta ay ka baxaysay waxayna meeshii isu beddeshay doox bay isu beddeshay meeshan ayaa beer ku taallay cidnays ma odhanayso dhowr kun oo beerood oo dalaggaasi uu ka soo go-o sanad waliba ayaa meesha ku taal oo durdurra yacni biyaha durdurka ahaa lagu waraabiyo marka roobka yimaadana biyaha roobka lagu waraabsho maantana waa adinka arkaya marka bal qaybo kale oo isla iyada qaybtan ka mid ah aynu yar daawanno hadduu ilaah yidhaahdo inay dadka waa sidii day usoo kulmayaan
وهذا سوء عند الله عيا نك شاب بقول الله فلها يا شاب تبي بقول ما تحرر دخل دتين يا سكين دوت جوا تروح على شيء ما تدخل ولا شيء فاهم بعد وقع خلنا كبر كواشين وكم بدين واحد دولا ما دول باباسان ودوا كسر دلهم لمن واحد دولا نحن سكين دولا سوء كم بدين وما تلو سوء عويه وما تل ما لو قصة ما يوب وحكوا قارن خاصة واحد الله دولا دم دم ماذا بكي دول السومنا لما يكمل هاي أنا واحد لين ما تكمل ما ويقول دول كم هاي إنه واحد كم ذا كم هاي إنه واحد صعبة كم هاي إنه واحد دكتور محل يا عيا حتى كوا دقيقة دول تقص وجهه ذا ما توقع على واحد فايدة مش مخ خلين مجرد بعرف أن رجلا أنا كم ذا لا ريم على بعرف إلا خير ولا صعبة هنا ده حتى لك شيء خير بعرف واحد كل شيء ده هذا هاي بيرتين كيس مسلا هذا أركس مصور كا يدين موضوع هداد أركيسان وحب حبكي أو يالدولكا أو إنتي سيب بنيت أي داتكو وقاري لكن إنتا موقتا وإنتي دي سيدا عن دي متقانو الله يعني كوبت باتشي مركا لما أوران كاري ماشي وحن نقطة لما الدقان مال سحراء أو كلا يسوب بدشي يعني داتكي كلية مونا قادين دلقية عرادي أيو حتى الرغي أو روبادي iyo dhirigi iyo wixii oo dhan ayaa isla laf isla fal galay halkaas waxay u weekadeen sida de meereyaasha kale marka la soo sawiro ee adduunyada kala ay muuqaalkeedu yeelatay marka waxani waa aafo waa masiibo ajaayib ah oo ummadan wax lagu tusayo ummadan gobolkaan taala awdal iyo waqooyi galbeed ee walaalaha ah waa wax lagu tusayo weeyaan markii koowaad ma ahan ay masiibo noocaan dadka awdal ku habsato waxa jira abaarooy abaara jira waxa soo maray xulaado waxa soo maray aafooyin mar waliba oo dadkan ay caloosha isu dabaan oo ay dhaxdooda xurgufti maado oo ay kala aamusan oo ay kala irdhoobaan oo ni walba hotel gooni uu galo masiibadan iyo aafadan ku dhacda waa wax shaahid ayno ka wadaan inteena nool intaas oo sano ayay waxan soo socdeen hore baan oga hadalnay masiibooyinka dadka qaarba siba loogu salida qaarba si ayaa loogu salida gobolka awdal maanta xaqiiqdii waxa weeyaan dadka ku nool ee walaalaha ay dirka ay isdhaleen inaan iyo inaadirkii ah ee William Tigi ah ee halka wada yaala masiibadan ayaa ugu filan xaq rabaan oo ga timid iyadoo bishii barakeysnaa lagu jiro inay dareemaan waxa loo barbaaxadani sababta waxa ay tahay war dadku waa inay soo calaalfiyoobaan war dadku waa isqabtaan siyaasad baa la isku qabtaa arin baa la isku qabtaa laakiin nolosha dadka wada nool ee meel wada yaala waa qasab sankaysaga san dulo weeyaan inay maslaxadooda wada ilaashadaan haddii dadka maslaxadooda wada ilaashan waayaan oo nimba hotel oo reer hebel baa hotel ku shiro oo reer hebel kan la hotel ku shiro oo reer kalena hotel ku shiro oo la isu shiro oo la kala shiro aafadana ku dhacaysa dharbaaxadani waa fariin weeyaan loo dirayo gaar ahaan nimanka siyaasiyiinta ee gobolka awdal ka soo jeeda ee bulshada kale irdhaynaya ayaa ku socotaa waxaa kaloo ku socotaa fariintani odayaasha ummadda iyagana kala irdheeyey ee mataqaana nimba mataqaana reer dhinac u faquuqay ee nimba reer dhinac u dhinac fadhiya ee midba mataqaan inaa wax ugu sheegayo iyagana way ku socotaa arrintani war dadku midnimada wax ka qiimo badan ma jirto dadku midnimadu ku dhargaa midnimadu cadaalad ku helaa midnimadu sinaan ku helaa midnimadu saamigiisa ku helaa midnimadu karaamo iyo cisi ku helaa laakiin dad habeenna qof ah dharaartina qof ah aafooyinkan unbaa lagu salladi aafooyinkan ayaa lagu salladi maalinta roob aan jirinna waa abaar iyo colaad iyo isnacayb iyo kala shaki iyo maxaad iyo wax iiga sheegtay iyo isqardoofid iyo dhabarkoo layska tantoomo raxmadii alleh ee intaa loo rab doonayo markay timaadana ee la filayo inay shubanto raxmadii alleh iyadana aafay isu rabtay boholaa ka jeexmay dooxooyin bay isu beddeshay dalagii baa baaba'ay xoolihii waa madhay war dadku waa inay markaa waa inay qalbiyadooda
هل قيبها النحرست له أمدني وحقوقه أمدني وحتوسي سواء إني ضدك شقيان وضي البا هرليا هن السوكر قاري ليهن حتى أنا وحوي إني والبا ملبو وجهي سو جدا قرقار كسيد على قومه له قرقار كوه على وجهه له ضدك أو سوء على الفيو رحمة الله وحلي هذا إله يو رحمة عن نسخان لهن نسي إله يو رب عن نسخان لهن نسي لكن رب كان إما كداي يدوفان نذن يعرمهني وفرين ويان وفرين لودر يا أضياشة وفرين لودر إني ما كسياسيين تشكت هرجيسي وضفليان هل نو سياسي أو أنت سوكا عي أو يمدل كان أو دت كيسلا أو يا أو دت كيسلا بلام بلايا أو مساكين تدحجوا مجرو ماذا حبينك حجينك مثلا عبد الرحمن إسماعيل سيلعي أو قرى أيال هيا أو جبوتي تجي أو هدنا صار نقضي عيد كلا الله ما هيو ورمضان حبينك حجينك والشخصي ورأوي وكيل الذي أوي قبل هذا أي كذا شن أوي حلي بان الذي أوي قبل هذا أي لورد أرتي ورأوي وزير الذي أوي رجع أنا عصبت هذه هرجي سفر دي حقيقة بتن وحاسودن وحوي يا ومصيبة ضدك مصيبة يكوها أي كذا عي سنة وضدك محصتة وضدك مركو هرب تشلع سنة وبركة عياشي وضدك نلش شو ay ku argay safadiya ay sida u galeen hadii aan iskuula loo dhiseen oo ceelo loo qodeen oo wadooyin loo hagaajin oo isbitaal laysan haysan abaarta iyo colaada iyo masiibada ayna u sii dheertahay raxmada iyo wanaaga la sugeeyo muxuu yahay wax aad suweysaa ma jirto dadkani waxa sida u galeen waa kubi ay dadkooga moodayeen shalay markii doorashooyinku socdeen dulkani dhibaato maanta ka dhacday ninkastoo siyaasi ah saas u dhax xarareey gabaari buu geenay raashin buu geenay dam buu laha maalinta weelka uu buuxsamay ee uu aqalkiisi hargeysa uu aqal yeeshay oo waxa fiis sameystay wuu ilaaway wuxuu ka soo qaaday dad aan jirin wuxuu ka soo qaaday lama ooyaan wuxuu ka soo qaaday dad aan loo damqan hooyooyinkaas iyo caruurtaasi iyo dadka agoomoobay waxa agoon tumeeyo waa nimanka hargeysa fadhiya siyaasiyiinta sheeganaya xaqoogu bay ku fadhiyaan hantidoodii caalamka looga soo qaaday ay wax ku lahaayeen ay wax loogu qabanayay ay iskuul loogu dhisayay ay cusbitaal loogu sameynayay ay wado loogu hagaajinayay ayay ku qayilaan waana ogna hadikana waad ogtihiin wuxuu yidhi ninkii aakhiro ayaa meel la tagale aakhiraa meel la tagale waana ogsoonahay nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee dhiigga ummadda halkaa ku gaaray ee daaraha ku jeexday ee adduunyada u dakeeya ee kolba marna imaaraadka taga marna UK yimaada marna America taga money laundering-ga nimanka sameeya lacagaha loo qoondeeya awalba iyadoo yareed oo 0.5 gobolka awdal 0.5 boqolkiiba iyadoo marka horeba loo qoondeeyey oo ahayd dufan ayaa dufankiina hargeysa ma soo dhaafo dhulkani aan ka sheekeynayna imika ee lugaya iyo geediqsi ilaa iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdaha dayta cabdi geedi ceel sheekh ilaa sayla garbadadar gargaara ilaa iyo dhulkaneeda boon iyo qulinjeed kor u sooka xamarta iyo qardhiile dilo kor u dhaaf ilaa iyo wajaale xagga marduud weyne ilaa iyo ilimaha ilaa iyo bus ilaa iyo meesha la agabar ilaa iyo dhulkaasi gabilee ka gaar dadka halkaa yaala xaqoodii xaquuqdoodii nimanka siyaasiyiinta sheegtaa ku fadhiya wadad aanan helin xaquuq aan helin wadad aan cod lahayn wadad codkoodii haddii cod leeyihiina shilimaad la siistay masiibooyinkani waxay ku socdaan waa inta damiirka leh ee wax dareemaysa ee wax fahmaysa ee og dadkani waxay isu yihiin aanu sii wadno in yar haddana bal aanu yar daawanno bal dhulkani siduu isu bedelay ee lama dagaanku isugu bedelay maalin qura sidee u soo reexay garbeedana sameeyey lenfi aan arkano siday u dhalato ama saxda dadeedi aan arkano sidaa darteed halkaa deeodiga arkaya dhammaanteed ilaa dooxa kale ayaa soo daray ilaanta ayay ku sameeyey
markaa qiyaastii leenta waxay ka tegay saddex leen ayaa raacay daadka safay kalena waa kan ciidda ku tuulay iyo ooda markaa sidii looga rujin lahaa yanwaxaugu daranaywaalidnimo salaamaya dhammaantiina khiyaarta qiimaha la rag iyo dumarba inta onlineka ah iyo inta soo geli doontaba walaalayaal waxa weeyaan waxaa leeyay nin la tumay ayay tala joogtaa baashan sidee loo ragu sidee baasha waxaa jirtaan nin la tumay ayay tala joogtaaba la yidhi waxa weeyaan aafada waxa weeyaan maanta qof waliba oo inaga mid a ayay dhibaatadan haysataa soomaaliya oo dhan ayay dhib ka dhacday waad arkayseen wixii ka dhacay gobollada dhexe hiiraan wixii ka dhacay ilaa iyo muqdisho ilaa iyo jubbooyinka baar dheere iyo gedo wixii ka dhacay waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cadaalad darrada aynu isku falayno annaga isku samaynayno bulshadeenna soomaaliyeed waa arxan la-aanta waxa weeyaan waa siyaasadaha guracan waxa weeyaan waa hadallada isburinaya waxa weeyaan haddii dowlad la dhisana waa laga soo horjeesanayaa haddii aqal rag meel isku soo oodaanna rag baa soo weeraraya haddii yacnii waxa weeyaan waa murtidii ilaahay u naxariistee ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo abwaanadii weyneed saada cali warsame ee ahayd waraan kuu taliyo ii talin maysid aynu wada tashanno wada tashan mayno haddaba aan kala tashanno kala tashan mayno waa tii weeyaan dhibaatadan ina haysata horeysaan u sheegay soomaalidu abaarta iyo colaadana way wada saamaysaa barwaaqadana way wada saamaysaa aafooyinka iyo masiibooyinka iyo daadadkuna sidaasoo kale u wada saamaynaysaa bal u eg ilaa jabuuti ilaa nfd daadad baa galay ilaa jabuuti ilaa haloo kala badnaado kuwo kalaa iminka soo socdo oo gobollada bari puntland kusoo maratay nugaal iyo gobolka bari iyo maxaa la yahay galguduud iyo midig iyo duufaano kalaa la filaya inay kusoo foolla yihiin waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxaa u aabaa waa cadaalad darrada waa runta oo nacebna oon ka mashiiqsanno waxa weeyaan waa dhiigga daadanaya waa beenta oon xalaalaysanay waa masaakiinta xoluhooda la cunayo waa agoonta oo habeen iyo maalin la docdoceynayo waa dadka oo cadaalad darrada xarig lagu xirayo waa waayeelka oo hadday hadlaan wax la xiray wax la masaafuriyo laga dhigayo waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waa taa weeyaan intaa marka aan kusoo gunaanino qaybtan hore aynu soo yar dhamaysanay intani ayana ku jira loo badbaadin lah wayna ka gacanteeda bini aadamkana way ka xoog roon tahay ilaah waa xoog leh waxaa loo baahan yahay wixii lagu taray shayga in haddii uu kaa wada xaado waa laiskaga tegi lahaa meesha laakiin laxajacladii waa meeshii ku hadhay xolo iska looga qaban kara laxajaalada loogama tegi kara hawshana meesha taa waa sidaada niina ka aragtaa ugu xolliweyn ilaah waa keenay dee gacan ilaahay waa ilahay wariyay meesha gacanta allana isagaa iskale dee maaratay cidna ma weydiinayo wixii maaratay dhacaya sidaa darteed dee waa alxamdulilah waa leena horta mid ankabooeed waa wax ilahay keenay cidina anaguma keenin waxa tan labaad bini aadamkuna dee dadaal ugu leeyay wixii dadaal lagu keenayaba in anagu helaan jecela haddii la waayana dee waa la waayay haddii la hela laakiin waa wax loo baahanya dabada arkaya halkaasuu ka dhacayo fuurkaa dabadeeda abuurta dhekadeeda uu jafayo meerta kale uga dhaca dooxa weyn halkaa kasii jeeda inaad soo marteenna marata beerta qaybteedii sii jeeday bahay dacaalkii beertana ka cabaysay saddex jin baa yaallay baa layidhi gobolka hay-ada iyo caalami ku caawiyeen ijiinadii uu la tegay ceelkii waa kan kusoo u waasan yahay dhooba afka tibitay halkaasu waasan yahay tuubooyinkii uu qaaday mashiinada saddex mashiin ah uu qaaday dee waa nimcooyinka ilaahay habada tuubada ahee tii ceelka ka baxaysay taasaa ka nool wixii agab ahaa beertii lagu waraabinayana qashinkii meela kale kasoo qaadiyo kiigiila ka gooya waa kalka ku joolay eed arkataan indhihiinaad ku arkasaan adiga arkay waa wixii waa beertii uu soo ururiyey dalagii iyo qashinkii dibadaha ka keenay iyo wixii uu geedweynkaasi ka dhabtay weyn waa inaga arkaya nimcaa gacanta ilaah unbaa wax gaadha gurmad baa laydinka baahanya qulqulchoog qurbajoog dowladda hay-adaha caalamiga cid kasta oo muxsina oo samaha jecel taakulaa laydinka doonaya allah idin barakeeyo ilahayna qula dadkan dhibtana ku dhacday waxaan ugu baryana inuu gargaaro waa bishi daawadayaal gebagabadii barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynay ama aynu kaga hadlaynay aafada ay sababtay duufaanta sagar ayaanu gebagabadii ku jirnaa waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa insha allah fariin uu idiin soo dirayo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi galbeed awdal jabuuti jigjiga city
ama faafan ama ilaa haraba ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi oo idinle fariintan idin soo gudbinaya dhegeysi haboon. halkan waxaa ka hadlaya waa ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi. waxaan fariin u dirayaa dhammaan qurba jooga daalaha adduunyada daafaheeda kala jooga. waxaan leeyahay dhib baa dhacday, inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. dadkeenna masiibada ku dhacday oo xeebaha u badan iyo inta agagaarka ah oo halkaa dabeylo iyo roobab khatara ay ka dhaceen, dadkiina marka ay aada u tabaaleysan yihiin, baa waxaan inagula talinayaa inaad dadkeennii u gargaartaan oo tacaawunu calal biri wataqwa, inaan ilaahay dartii aan dadkeenna dhibaatada ku dhacday aan ka saarno ayaa waajibina saaran. dhammaan salaadiinteenna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, tafaraaruqa iska ilaaliya. masiibooyinkaasi waxay yimaadiin marka ay dadku caloosha iskaga xanuunsadaan. marka waxaan leeyahay iscafiya, ha la iswada saamaxo, midnimona ha loo soo jeesto oo dad mida unbaa wax qabsan kara. marka walaalahayow, waxaan idin leeyahay ilaahay dartii u walaalooba, bishanna waa bishii khayrka ee qofkii sadaqad la baxaa uu ilaahay u labilaabayo. marka waxaan inagula talinayaa inaad xagga khayrka u badisaan, acmaashiina dadaalna muujisaan, dadkaas degdega ugu baahan in la taaquleeyana qurba joog iyo dadka gudaha joogaabaha u dadaalaan. ilaahayna haynagu astaro masiibooyinka, allah hayna garab mariyo. ilaahay intaa haynagu intii dhibaato kaleo imanaysa ilaahay nagaga nabadgeliyo. intaas baan walaalahay maanta idin leeyahay. waa ugaas cabdirashiid. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. aada iyo aad baad mahadsantahay ugaas cabdirashiid, ugaas rooble, ugaas doodi. ilaahay hagaajisaaid siiyo khayr badan iyo basbas iyo barwaaqaan kuu filaynaa. hadalkaasi waa hadal qiimo leh, waa hadal milgale, waa hadal ruux muddo karaa oo ilaahay garasho iyo garaad fogba siiyey uu ku hadlo. salaadiinta waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, waxaa loo baahan yahay xurgufta inay iska ilaawaan, siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay inay cawdhale ka noqdaan wixii dhowr dhacay, shacabka gobolada ku nool walaaloodu waa inay waxay awoodaan waa inay ku caawiyaan. awoodda waa tii alleh, laakiin qof walababa wax matara ma jiree, wax yartaraa jira. nin walba waxaad awoodid qabo, hal dollar, laba dollar, shan dollar, konton dollar, boqol dollar waxaad awoodo, ku caawi. dharaar baa iman doonto, adigaba aad ku qabsato. dharaar baa iman doonto, sidan ay dadku dhaami doonaan. ta kale waxaan doonayaa inaan iyada aan barnaamijkayga kusoo afmeero abaal celintii. abaal celin baa jirta, waxaa jirta wax la yidhaahdo abaal xabaaleed. xabaashu haddaad abaal u gasho, xabaashu dee abaal ma soo celiso. dad noocaas ahaa jira bini'aadanka, dad abaal xabaaleed ahaa jira. war dadka ku dhaqan gobolka awdal iyo waqooyi galbeed ee isir ahaan isleh, bulshada soomaaliyeed abaal ayay ku leedahay. waxay ku leedahay abaal. abaalkaasoo waa dadkani waa barayaal, waa ummadda soomaaliyeed boqolkiiba lixdan in ka badan barayaasha dadka waxbaray weeyaan dadka reer awdal. war abaal bay bulshada soomaaliyeed ku leeyihiin. waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka soomaaliya oo aanan weli wax nuuxsiya aynan ka hayn inay ummaddani tacsiyadeen waxqabad gargaar. intaba waa looga fadhiyaa dadka kale ee soomaaliyeed ee gobollada kale ee nabdoon ee aan aafooyinka ku dhicinna. sidoo kale waxaa looga baahan yahay baaq baa la gaarsiinayaa oo gargaar baa looga baahan yahay. war dadka soomaaliyeed dharaarba waxaa la yidhi maalinba boodo rageed mid baa qaawan, maalinba mid nin baa haysataa. shalay waa nagii gobolka hiiraan u barooranaynay iyo gedo oo baadheer wixii ka dhacay, halkana maantay haysataa. war waa laisu wada baahan yahay. dowladda jabuuti waan ku ammaanayaa kaalinteeda, meel waliba saasan baaqaasaan gaarsiinayaa. waxaa kaloon doonaynaa baaq u diro shacabka gobollada bariga. dhowr sano ka hor deegaanada bariga awdal laga soo bilaabo nawaaxiga dila ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalo cad ilaa iyo garoyo cawl ee geeddiqsi walaalgoo meesha la yidhaahdo iisoo sheeg jaarahorota ilaa iyo qulinjeed iyo boon waxaa la dejiyey shacabkii ka soo barakacay gobollada bariga iyo hawdka oo nin walba beertiisii looga baxay indhahan daawanaynay shacabkii bariga ka yimid
oo xoolooyin badan ka leedeen intii u soo hadayna iyadoo beerihii galbeedka deegaanada imikan ka hadlay looga baxay oo ay halkaa deganaayeen oo halkaa xataa dadkii deganaa ee reer miyiga ahaa ay isla baseen oo xataa gargaar isla waayeen war dadkii reer bariga ahaayo dee abaal baa laidinkaga fadhiyaa shacabka hargeysa ku nool iyo burco iyo berbera dee abaal celin baa laidinkaga fadhiyaa gargaar baa laidinkaga fadhiyaa nidaamka waa gooni laakiin shacab ahaan waxba laidinkama hayo tacsiideen laidinkama hayo social media dadka u duceeya wixii aad qaban kartaan qabta war waa laisu baahan yahay ilaahay baa iskaaga baday oo meeshaasaan wada naallaa qarniyo horena waa wada joognay iminkana waan sii wada joogaynaa abaalkii baa laidinkaga baahan yahay inaad soo abaal celisaan hadduu ilaahay yidhaahdo shacabkaan la hadlayaa muxsiniinta ee wanaagga u dheereeya barnaamijkii aynu kaga hadlaynay aafada ay dadkeenna ku sababtay duufaanta loo yaqaano sagar ee ka dhacday deegaanada gubanka ama xeebaha awdal iyo dhulka buuraleyda ah ayaan intaa ku soo afmeeri doonaa waxaan idinkaga tegi doonaa walaalayaal inaad laysu gargaaro oo nin waliba ninka walaalkiiya uu gargaaro oo raxmadda alle oo aan nusqaan lahayn waxaan ku heli karaynaa qalbiyadeenna oo nadiifa afkeenna iyo uurkeenna oo isku mid a innagoona kala jeedin oon kala meel u kala hulilin war dad wada dhashay oo haddana kala shakisan oo kala cararaya oo ninba hotel degan yahay magaalada boorama ninba hotel buu degan yahay reerba hotel buu degan yahay laysuma tago galaas miidki dadkii isku galaaskaa baan is salaamin wiil iyo abtigii baan isa salaamin gabar iyo gayaankeed baan isa salaamin sideed ku helaysaan horumar sideed ku helaysaan inaad ka baxdaan dhibaatada iyo diihaalka iyo daranyada sideed ku helaysaan aqoonta aad barateen inay inaafacdo war aqoontu kuma anfacayso haddaadan ahayn qof niyaddiisa iyo qalbigiisa wanaagsan yahay haddaadan ahayn aqoontaadu waxay noqon biyo col dhaanshay dhabarkun baad ku sidan dhulkiina inuu hodan midi noqda dad doonaysaan noqda dad walaalo oo isjecel noqda intaasaan doonayaa inaan kugu soo afmeero barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.